ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii la soo dhaafay ee dhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso. Madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa, waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka, uga horeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Al-Shabaab iyo argagixisada ee dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida aad igu wareejisay shan sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay. Sidii aan ugu imid, aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii la soo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guuleysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay, oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Soomaaliland waxay ahayd, qadiyadda Soomaaliland waxay ahayd, iyo arrinta Soomaaliland wax soo jiita maayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhexlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qaybgelayno Security Council-ka, aan uga qaybgelayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashadan aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku raadaa u fariisano kursigaas 2025-ta. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tageen ummadda Soomaaliyeed bacdama aan laga joogo 2011 kahor, sidaan xorriyad u qaadanay, aan noqonay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargo, iyada nafteeda kugu jirta. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay, oo dee dalkan haduusan dadka aysan lahayn ID number, aysan lahayn haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa, oo waxaan rajaynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kaloo muhiimka ah oo kugu daray xogta aan ku siiyey, faylasha aan ku siiyey, waxaa ka mid ah deyn cafinta iyada naftigeeda, oo adigu aad soo bilowday, oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay, oo insha allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deyn cafintii meesha ugu fiican ay tegayso, oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha allah in maxaan ku raaxay ilaahay kuu fududeeyo shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5 sano taageerada ay taageereen, iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh, oo waatinimada leh, oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqeysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, la shaqeysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la galayaa waqti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda Soomaaliyeed, saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal kasoo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u faraweyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow. Aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay,
waxaan ka balan qaaday inaan garab ku siiyo gacan ku siiyo heer walbaba insha Allahna waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay ku fududeeyo.